magaalada ceregaabe ee xarunta gobolka sanaagna guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada ceregaabo ayaa maanta la soo gaadhsiiyey deeq lacageed oo ay ku soo deeqeen dad qurba joog ahi. waxaana warbixintaasi magaalada ceregaabe inaga soo diray wariyaheenna Barkhad Maxamuud. qaar ka mid a qurbajooga ka soo jeeda degmada Xiis ee gobolka Sanaag ayaa deeq lacageed oo dhan $5,450 ku wareejiyey guddida qaraarurinta waddada ceergaabo. waxaana munaasabadda lacag wareejinta goobjoog ka ahaa bare saabka gobolka Sanaag, maayorka degmada ceergaabo Xildhibaano iyo guddida qaraarurinta waddada ceergaabo. waxaana ugu horeyn ba halkaasi ka hadlashay Xabiibe Cali Xoogsade oo iyadu ka wakiil ahayd lacagtan la wareejiyey. anigoo ah Xabiibe Cali Xoogsade waxaa isoo wakiishay hable qurbajooga oo reer Xiisa oo degan magaalada London. waxay ii soo gudbiyeen lacag dhan $5,450 oo dariiqa ceergaabo ay u soo ururiyeen. lacagtaasi ayaan maanta gudbinayaa annagoo dariiqii taagan. hablaha waxaa ka wakiila Maryan Ducaale Isxaaq, Saynab Ducaale Axmed iyo Kinsi Xaaji Cawid Maxamed. waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Barre Qoorwa oo ku hadlayay afka guddida qaraarurinta waddada ceergaabo. $5,450 baan ka gudoomay gudoomiyaha gobolka iyo gudmaayarka degmada iyo Xabiiba Cali Xoogsade. $100,000 ayaan idiin mahad celinaynaa saddexda hablood iyo intii kale ee kala qayb qaadatay. sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha u tiro badan oo isugu jiray waxgarad iyo waayeel. waynayaa un hablaha lacagta soo diray waxaan leeyahay ilaahay meeshaa ka soo saarteen haydiin geliyo wax ka sii khayr badan. raggana waxaan leeyahay maalin walba lacag habla bixiyeen baa la sheegaayay. rag waxaa istiilo had iyo joor gabdhaha lacagta keena oo dabadda ka keena waxay u badan yihiin Xiis iyo Mayn iyo Galbeedka. xagga bariga gabdhaha waxba kama keena, garo waaye ma daba daaray jirin. waxaa beeyaa oo kacay balse gobolkaanay rabin. anagu waxaan leeyahay gabdhaha laasquray, gabdhaha badhareed iyo kuwa fidiga iyo kuwa awoboogays jiidaa hartiga dadka jooga oo dabadda ku maqan rag iyo dumar. waxaan leenahay soo dira lacagta oo sida gabdhaha keena haakan dabadda ka keena. maayorka degmada ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa u duceeyay hablihii ku soo deeqay lacagta tan. isu kala dhiibay halkana shanku intaasaa soo martay, intii kale laargeysa martay berdo lacagtii waxay wada gelaysaa waddada. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha iyo inamadaba. waxaan leenahay wax roon allah idin dhaafiyo, halkii aa ka soo saarteenna waa runa laydinku bedelo. qurbajooguna maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii shanaad, midna maaha. mar walba lacag bay keenaan, mar walbana waanu gudbinaa saxaafadda saa uga daawanaysaan. arrintaas aad baan uga mahadnaqaynaa qurbajooga. waa hawl mar walba ay joogtaa oo ay sasaaraan. gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay bare saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan qaraarurinta dhismaha waddada ceergaabo. waa la soo dhiibaa, waana la gudbiyaa. waad aragtaan maanta maxsuulkeedii waddadu in laami uu xoogaa shuban yahay. sida guddoomiyuhu sheegay kal sheekh ayay iminka wax yar yar u sii jirtaa. haratuulkii saari ciina cilaf weyn baaba ku dhow yahay. waxaan rajaynayaa inay wax kooban oo aad u kooban ay ku dhammayn doonaan haddii ay ka dhigo. axmed maxamed maxamuud siilaanyo aad iyo aad iyo aad baa waxqabadkaagii uu iftiimay loo wada arkaa. maanta dalka mashruuc ka weyn oo waddadaasi ma jiro. waad ogsoontii war Barkhad Maxamuud geedi telefishinka caalamiga ee Kalsam ceergaabo.